حقا وحان دونيا إن إير كتابت محايد إن إسلانت إن كورانيا فرحية بان كفلا محال إلا فرحية عبسي يا عبسي ما نقرني مركز وحي كلية ده هي مر ما حلقة مقالك مقالب أنا أمي كم نركز إسلانت أمي كم نبرنا يا روتي بين ما ولي وحان كبرت ما سومالي دي كم برنا وحان كبرت وحي كسر ده بحدي يوتيوب كي كسر ده بحدي يوتيوب كم مركز ما ركت ما أد مقالة ده دوت كوكلا أيوم محايد إن وحال إلا هو algorithm ayay leeyihiin wax leh raaho waa waxay leeyihiin waa computer ka ayaa kuwa kale ku soo saaray ku tusay qorne kuna daadaa waxa la caankaas waxa la leeyahay recommendation iyo xoolada meelaha aan beegaga soo baxday rutii beenma inaan ka hadlay mar hore inaan ma garanayo laga yaabo inaan ka hadlay mise mar dhuban soo dhigdhigay laba muqaal ay ka sheekeynayaan ay ku leedahay maaragta ma feminist baan yahay waxna waa islamist weeyaan waa muslimiin weeyaan maaragta ma diintan aaminsan ma qoranayaan maaragta ma islaamku waa feminist waxa ay qoranayaan rutii beenma islaamku waxa ay qoranayaan xuquuqda dumarka waxa uu dooday waxa ay ka sheekeyaan hadaa waa diin soo adoonsatay dumar iyo carruur rutii beenma waa ka sheekay 140 milyan oo dumar iyo carruur bay soo walaadoosadeen ay walaalayeen baa lagu oranayaa rutii beenma 180 baa lagu oranayaa waxa ku dhinteen baa lagu oranayaa cunahay kala googooyeen rutii beenma way guurciin baa lagu oranayaa dhulka iyo duurka iyo maaragta macaddaadka ayay ku wala dhinteen baa lagu oranayaa rutii beenma waxaan bay ku oranayaan maaragta xuquuqda dumarka ay u doodaariyo waa dumar maaragta la wala xaqriyo la shaadir la wala geliyo maaragta xuquuq lahayn oo maaragta waxba sameyn karin marka waa u dhib yartahay iyadu maadaama ay joogto Mareykanka iyo dhulkan bay joogtaa ay ka sheekeynaysaa ku leedahay maxaa islaamku waa xuquuq ma tagi kareysa maxayadan Saudi iyo dhulka maaragta ma carabaha iyo diinta maxayadan muslimka maxayadan lagaga isticmaalayaan ba sharciyada ama sharia maaragta ma ay ku dhanayaan diinta maaragta ma maxayadan islaamka loo isticmaalayaa ma tagaan dhukaas way ka soo wariyaa aan dhulkan bay iska dhiiban marka ay ku dhanaysaa maaragta ma islaamku wuxuu doodaa ay ku dhanaysaa maaragta xuquuqda dumarka waxa aan kaasi ka sheekeysaa isa xaq waxaan doonayaa inaan ku soo noqdo maxad waxay ka sheekeynaysaa ku leedahay waa duleystiyo qoyaan bay u yareysaar waxa ku leedahay xaqna waa muqaal ma garanay waxaan ma isku haystaan meelahan uu kulib waa qabiil waxba la isku haystaa meesha mise kelmad bay ku soo celcelisay kuwanaas waa qoyaan iyo duleystay marka xaqna waxay ku leedahay gabar kale ayay u doodaysaa ku leedahay gabar yar baa ay maaragtay maaha ayay ku soo maxaydan wax lagu soo siidaa bay ku leedahay maaha waxan waa baraha bulshada ka socota marka waxay ku leedahay waxan lama garanayo waxan iyadu waxay weeydaa duleysiyo qiyaan anigu waxan u yeeraa maxaydan maagad iyo sharmuuta ma garanayo waxan rutii beerma waxan ma garanayo mise anigu waxaan arkay waxbaan meesha maxayda ay ku oranayaan maaragta ma baraha bulshada ba intay soo waxay soo baxday baraha bulshada ay ku oranayaan ba maaragta ma social maaragta ma media waxay soo baxday ba jirtaa ba lagu oranayaa haddii ugu badato 10 sanadood ma dhaafayso markaas waxan anigu waxaan arkay rutii beenma anigu wali waxaan ka sheekeynay waa kuwa ingiriiska ku hadlay iyadu waxay ka sheekeynaysaa waa kuwa Soomaalida in maaragta meelahan TikTok iyo maaragta ma ku hadlaya Soomaaliga habad ingiriiska a iyo ba iyo ta ay qorin anigu waxaan ka sheekeynay waa kuwa maxayada dibadaha ku dhashay ingiriiska ku hadlaya rutii beenma waxaasina waxa weelay waxa anigu wali waxaan ku arkay meelahan markaad maaragta ma waxay kaga sheekeynayaan ma ka fara qaar badan ba ayaan ka filaash lahaa maxayd waxaan nahay maxayadan murtaadiin iyo mulhidiin iyo diinta maaragta ma aha maxayadan oo mar ay ka soo doodayna carabtii waxa isla doodaysay masiixiyinta ilaa ma yimid kuwa isla doodan marka qaar badan ba ayaa markaas maxayadan diinta maxaynaan ba maxayadan kasoo maxaynaan shiki kasoo galay amba wax kasoo galay ma ana garanaya marka meelaha lagu soo qorqoray maaragta ma diintu waxan baa ka dhex jirtaa wasan weeyaan waxan waxa weeyaan waa daba dalool waa khaniisiin caruurta wasan khaas ahaan waxay ka sheekeynayaan maxayna sidoo maxamed caruurta maayay ugu soo maxayday ay gubsanayay gabadha yar ay koranayaan maal caasho wuxuu soo gursaday maxayidoo lix jira ayuu gursaday baa ay koranayaan iyadoo sagaal jira maad guskiisay dhaqaysay shaawadiisay dhaqaysay waxa la caankaas ayay maaragta ma la soo dhigo waa xadiisyaas ay xoo daliil soo dhaadisay marka carabtu dhanba ayaa ka doodayso maxaydan lahayd waa been waxa ma jiraan waxa ay sameeyaan baa lagu oranayaa shayaadintan waa wax buufisa been baa lagu oranayaa marka diintoodii bay dafirayay marka Soomaalidana ay waxan maxay daba daloolkiin daba jilicana waxa ay ka mid ahaayeen rutii beenba mise waxa iska dhigin murtaadiin qaar ba ku dhanay murtaadiin baan hayno oo maaragta ma waan ka soo sheekay kani maaragta ma meeshan soo dhigay kani ay ku dhanayaan Mahmuud ay ku dhanayaan meeshan Soomaaliya haysta ay ku dhanayaan Reddit-ka balaha bulshada ee koodanaya maaragtay ma waxaan ahaa maxayadan mulxidii murtaad baa diintan dib u soo galay rutii been waxa ay ku dhaneen wasan ka soo sheegay koodana daba dalool baan hadaba jilci baan ahaa maaragtay ma gusbaan soo dhuqay markii dambe diinta ku soo noqday rutii been ba wali waxay ku dhaneen sheekhi baa nagu yiri maxayadan ashahaato umbo wax sameeyay waxun baa lagu dhaneeyaa sameeyay waa dambiyadii dhun la dhaafay
وسيدة ما عرفت ما مسيحيين تمسيحيين تنو عيكورة نه all بات قال إسحاق واحد قال إذا ما ها father أب إيه داف دم بيجي يروح يكورة نه يروح الله هذا يا ما عرفت ما نبي يسوع الله هذا أم بيلاه يسكر دم بيجي والقام ما يرجع روتي بين الصعب وسيدة يأكل حق الناس وحكورة نه أن كلمة دي يروم بشك شيء كريسا وحلون إسا إله يويد دم بيداف وحباسك سمع روتي صعب كورة نه وحل والقام ما يرجع بكورة روتي بين مقاربة وكورة نه وحين سكر قاحية وولا دب الدلال كاب كورة نه سعودي جو ما عرفت ما جوسو ولا دوقي ومركز دم بيجي أم بيال كورة نه والو kin greem kana isqarxiyo waxa loo dhibay wal wara bambaradiyo way isqarxiyaan bal waranay ruti beerman markaas waxaan ay sheegayso waxa ay ka buuxin meesha ay ku lahayeen ma aragtay ma waxaan diinta ka soo sheegsan markaan eega aniguna waxaan isid war waxaan hadda warun weyn waxba ka dhex jira diinta meelaha wax ku soo qoro waxaan arkay un ma aragtay ma ruti beerman war ku kalaaba bay jiraba meesha aad wad arkay inay waxani ay tahay ruti beerman waxaad moodaysaa waxa waxay yiraahdeen maaragta maaha ruti beerma qaar baa lagaaga dhigaya maaradba iska ka dhigay qaar baa yiraahda maaragta ma waxaan soo saareyda maxaydan mulxidiinta aanba maaragta maaha maxaydan munaafiqiinta diinta ayaan soo saareyna bay yiraahdeen marka wuxuu iska ka dhigaya isagu inuu mulxid yahay iyo inuu murtaad yahay ruti beerma qaarna saaba kuuran waxaan soo saareyna dabadoloolkii daba jilca marka uu kuuran aan waxaan iska dhigay khaniis iyo dabadolool baan iska dhigay fotooda ku dhigan waa lagu sameeyay marka uu wadaa ah waa been weeyaan anigu waxaan yahay muslim ambuun ka toobad ka yaray ruti beer waxa ay ku sabayaan marka qaar ba iska ka dhigay maxayda mulxid iyo murtaad oo aad moodaysid inuu yahay mulxid iyo murtaad ama maxayna atheist aad moodaysid oo marka aad la jaan qaadaysa war ma haba mulxid iyo murtaad waa wax kale ay carab ay soo diray ruti beerma markaas waxaan ayaa ma aragtay ma ana arkay anigu an siinima war waxba jira meesha meesha waxba jira oo wax buufinaya waxa wuliba ingiriis bay ku soo qorqorayaan qaar waxa ku soo qorayaan ruti beerma maxaydan luqadda kale isku faransiis bay ku soo qorayaan qaarna maxayd carabi anuu say inta ingiriis ku man ayaan ka sheekeynayaa anuu arkay inta baan akhriisay waxa ay ku qorayeen waxaan waxa lagu waranay waa urur isku dhex jira iyadu waxa ku leedahay waa qoyaan iyo maxay haydan waxa ugu magacaawda maxaydan dulleysti waxna ka sheekeynaysa iyadu waa sheekhyaal waxa weeyaan waa wadaadu waa soom ruti beerma iyadu waxa ka sheekeynaysa waxaan ka filay inay kuwa kale yihiin kuwan anigu ka sheekeynay iyadu waxaan ka filay waxaan ay ilaahin maaragtay ma dabajila aan iyo sharmuutadan in anigu ka sheekeyo aan bay idhaahaa maagad iyo ma sharmuuta waxay kuwan kale waxay ugu magacaabaan maxaydan soomaalidan ingiriiska ku hadlin fob bay idhaahin waxay ka dhigan tahay fob fresh of the boat bay idhaahin marka isagu kuwan kale maaragtay ma ku hadlin ingiriiska wuxuu ugu magacaabaya waa fob waranaya maaragtay ma waa sidaa meesi aqligu waa isku mid weyn labaduba waxa weyn waa diinta bay haystaan ay buufiyaan labaduba waa waxa ay ka sheekeen ruti beerma labaduba meelaha bay soo fadhiisanayaan waxbay sameynayaan ama waxa ay maalintii ma ku duulayaan marka kuwani waxay ku soo duulayaan maalintii ma hadii aad wax yar ka sheegtay nabiga maxamed ruti beerma war walu ku soo duulay waliba duulitaan ma ahayn waxay sameynayaan anuu waxaan arkay ruti beerma inay maxa ay buufineen cayayaanka jibinkaaba la buufinaya ruti beerma waxaan markaan soo eegay ma aaminsanayn jimankani waxaan markii hore ruti beerma mise marka lagu yaaco ruti beerma waad yaabaysa waad aaminaysaa inay waxan ay jiraan markaabaan eegay ma aragta maaha aan galay maar ma youtubadoon aan ku qoray ma aragta maaha maxay ahaydeen witchcraft iyo maxay ahaydeen waxbaan ku qoray bay witchcraft iyo sixir baa lagu dhaaf soomaali war waan yaabay waxaan arkay dumar xero kubada ku dhex jiro is wala good fusion oo sidaa loo wala cunayo wartimaha ay kahay waan yaabay war waxaan waa maxay waxaan ku noqday meelahoogii kale inay wax lagaga sheekeyno war qofa kama sheekeynay waxaan ruti beerma qof maxay ahaydeen waxaan ka sheekeyn walaa faqash baa ka sheekeeya walaa qadaad weyn baa ka sheekeysa walaa iidoor baa ka sheekeeya walaa waxaan kalaa ka sheekeeya weliba waxa soo dhigdhigay markaan eegay hoos ahaan baa loo soo dhigdhigayay oo maaragta ma hoosahaan baa loogu waxaan baa jiro waxaan kalaa jiro markaaba isu waniyo waxani waa maxay doodoon bal haddaba eeg waxaan ma jimin baa waxaan laga sheekeynay taariikhdii yar eeg soomaalida xagan kale eeg xagan kale eeg marka dambe videoyo ayaan yar daba galgalay videoyo kale aan ayaan soo eegay amba muuqaalo kale aan soo eegay waxba markaan isirin waxani waa wax qarsoon waxba waxaan qarinaya waxaan maxay tahay xataa maca maameeda hadda eegtay ruti beerma weligaa doodoon maamee wax la yidhaaho ma jirin
maami wax la barbardhigay maami wata aniga kaliya tahay ruti beer ma qof soomaaliyo ku oranay ma aragtay maami waa maami wata ma jiro hatta ay ilmaha imi kusma aaminsan in maami wata tahay masaskaasi waxas ruti beer ma anigu waxaan haaban ka filay waa kiigu horreeyay maamidan ay caabudayaan faqashkani waa maami wata waa waxas weeyaan maxayna afrikada galbeed isku mid tahay isku mid yihiin waa islaama masaso meelaha badaha ka soo baxa ay kuuranayaan ba habarmaayo iyo waxa habarmaayadu ma sidato waa qoobku oo suma ayaa iyaga kaluun aan bay kuuranayaan maale iyo waxalacankaas maysatani masba ayaa dhabarkayga ku duuban waa masaska dalxiga oo maxay guno quuriyaanka ay kuuranayaan waxaan ka filaa waxaan ahaana kiigu horreeyay baan ka filaa buugaa soo dhiga odayga maxay ahaydeen maxamed maxay ahaydeen cali mise cabdi ay kuuranayaan gandhi ruti beerma qof kaloo soomaaliya u buugaa meelaha soo dhigay ma jirin maca meelaha wiikida ee soo dhigdhigaan ma aragta kama filay inuu jiray maca meelahan lagaga sheekeeya soomaaliya ay kuranayaan soomaalida ma aragta maa khuraafaadkugaanba mitologiga ay kuranayaan soomaalida odagaas kuma jiro buugiisa wax soo dhigay ma jirin oo qoriismariska way kaga sheekeynayaan maan ka fila mayse ma soo adeegsanayaan odagaa buugiisa marka muuqaal baan sameeyi war waxbaa qarinay odagaa buugiisaanba maxayd wuxuu qoray odagaas waxbaa meesha ku dhex jira markaad eegtay dadkan la cunayo ay maaragta maaha maa jiminkani waxaan buufinay anu waxaan ma garanayo ruti beenma mise haddii aad daawatid muuqaaladooda ay kaga wala sheekeynaya kuranayaan maaragta ma waa soo dhigay kaa kaloo kure waxay kuranayaan waxaan dibadaha usoo wala baxoo dhan diinta aabboodu sin saaba isku cunayaan waxay kuranayan waa qowmiyad waxaan nahay qowmiyad keliyataan nahay afka qowmiyad waxaan nahay bay kuranayan waa soomaali waxaan nahay ba qabiil keliyataan ba ethnic group baan nahay ba waa tribe bay kuranayan ama qowmiyad baan nahay keliyataan af midaataan ku hadalnaa diin midaataan haysanaa dhaqan waxaasoo dhan bay ka wala sheekeeyaan diinta aabboodus haddana saa la isku wala cunayo iskabadaaba kuwii maxayna afrikadan ku noolaa gaajada warmaca kuwii dibadda barwaaqada ku noolaaba ilaahogu usun saa isku cunaya markaabaan isiri waxaan anugu waan arkay ahayd meelahan deganaa ma aragta mamase waxaas ilamaayo intaad jinka arag ma aamini karaysid markaan iminka dib u wala eego wixii ma aragta waxa ay diinta aabuuse furaha khaniisiinta dabadaloolka ma aragta ma waxaa wala waalnaa ee ma aragta ma wa waxaan baa kula dhex jira ay weli wala buufiyaan diinta aabuudusun weliba way buufinaysaa anu ma garanay xaggay ka yimaadeen waxaan waxa wada waxaan dabada ku wata waxaan waxaa buufinaya waxaan sixirka samaynaya mise islaam baa tidhi waxaan markay badaha bulshadii ka buuxaan haddii aad wax tidhaahdid amba haddii aad wax sheegtid hadday ahaato diinta hadday ahaato qabiilkooga tan islaamtan waxay kuleedahay iminka qabiil bay wax ka sheegto waxaa kusoo wala yaacabay kuleedahay qoyaan iyo maxaydan dulleysta waxbaa meelaha kasoo baxaya waxaad moodaysa iyagu af soomaali buu ku hadlayaa af soomaali buu kusoo qoraya af ingiriis buu ku hadlaya af ingiriis buu kusoo qoraya mise darxi buu dabada ku sidaa ilaahiisawas ruti benma telefoonkaabay maca wax kasoo diraan kombyuteradaaba wax kasoo diraan adigu ma arkaysid haddii aadna ma aragta maaha aad ma aragta ma ahayn qof ma aragta maaha xataa maca kuwooga maxaydan waxaan iminka kuna ay kusoo direen waa dumar maaragta kuranayaan shareeresan oo kuleyba maaragta maa diinta haysatay waxaas ruti beno maca dhexdooda ayay isku dirdiraan marka qofku kama dhigno inuu maca diinta haysto uu maaragta maa uu aamino maaragta maa allah iyo waxaan maxay ahaydeen siduu waxaan u arko maya qofkiio diintooda haysta islaamka oo ilaahay aaminsan allahdooda shaydaanka aaminsan oo qur-aankii waxaad ayaa maca la galaya marka waxa weeyaan waa qofku waa inuu ogaadaa waxaan tamartan iyo waxaan maaragta maaha dhex qofku waa inuu orta maa yaqaanaa waxaa la yidhaha maaragta maaha tamartan maa inay meeshan adduunka ay ka samaysanta wax tamar oo kala waa tamar aad arkayn bay kuranaya jirta waxaan imkunbaan aniguba eego bartay marka waxa war umahayn mise waxaa lagu oranaya waa tamar weeyaan waxaan waa tamar buu ka samaysay ilaahiisawase waxa weyaan waa tamar bay kuranayaan waan kasoo sheekeeyay waxay kuranayan waa alien parasite baa la yidhaha waa cayayaan weeyaan ayay buufiyaan oo maaragta maaha anu saan u arkay waxa weeyaan waa wax maaragta maaha waa sida kooraanka oo kala mise kooraanku waan kasoo sheekeeyay maaha kooraanka fish haddaad farta gelisa kooraanku waa ku culuskani oo maaragta maaha oo aad moodaysid maaragta maaha inuu leeyahay maxaydan waa wax jagaaga iyo cuncun la weeyaan mise kuraankama uu ka khafiifsan yahay waxaan markaad aad dareentid
روتي بين ما مرك أدنى تود كذا كافر أنا وان كسر شيء واحد لوكو كسر بحياة روتي بين ما واحد نول ويان أو مسكحة أو ما أعرف ما مسكحة لو ما تلمع ما واحد أورن ده حيقول إن إنجليزي أفقالات كا consciousness ما سنتين بكورني أو واحد ما أعرف ما واحد أوج روتي بين ما إني مكلولي تهاي إنه بس واحد يدير ويان لوكو كسر بحياة دبرك وكاكورة يا لكذا وف أيو جلا يا waxa ay buufay markuu jirka ku dhex dhacana maareegta ma jirka oo dhan cuncun iyo waxbaad yelanaysaayo wuxuu sii deynaya maareegta ma waa sidii wax ololay oo kale waa dab oo kale maareegta ma aha rutinber waa walaac oo kale waxaad muuraysaa jirkaaga oo jirku uu ku gariireya waxa jirkaaga markuu ku gariiro waxa ka dhex baxaya waxa jirkaaga waxa dareemaysaa maareegta ma waa sida markaa nabiga uga maxamed ay sawirayaan sheydaanka ay sawirayaan ama ay sawiraan ay koodanayaan maareegta ma aha nabiyadaas ama ay koodanayaan awliyada ay waxa shayaadinta ay wala sawiraan dhon dhan ruti been waxan baa ku dhex jira markuu qornay dabba ka gudkacaya ama markay sa sawiraan waa wax ma aragta ma walaac walaac sameeynaa ayaa ka gudkacaya waa jinka ku dhex jira weyn waa sheydaanka ku dhex jira weyn ruti been markuu saabko jirkaaga oo dhan baa saa u ololay oo ma aragta waxa waa dumar ku ma aragta ma la ololayaan ay biyaha ugu daadiyaan ay biyaha ku oranay biyaha ku rusheeyinaayo sheekh rusheeyay iyo sheekh rusheeyay weyn iyo waxa ay soo diiditaa boodasiin waa waxa waxa ka timiday marka biyaha ay ku daadiyaan baa lagu oranayaa ay ku oranay biyaha ay ku qaboojinayna dabkii oo ma aragta ma mise biyuhu ay ku shubeen dumarkaas waa biyaha ay ku akhriyeen shayaadinta iyo ma aragta ma carabaha ay buuga ma ay ku oranay quraanka falaq ruti berma markaas biyaha ay kugu shubaan ma aragta ma biyo inuu biyaha qaboojiniga ma anuu ma garanay anigu waxan markii dambe baad ka meedhetid waxan iskama baxay waxan waa wax ma aragta ma ay kugu dhigay ruti berma marka lugtaabu ayuu kaaga dhagayaa oo waxay ku dhinaan dadku maaragtay markuu lugtu iga dhagayo maaragtay ma lugtu uu ku qalluuxsanaysa markuu waxaan uu ku galo ruti beerma haduu ku taabsadaba maaragtay ma isagoo ku galinba markuu lugtu saa ii taabsadaba lugtu idin ba ayaa qalluuxsamays waay waxaan waa tamar qoronsan oo maxaydan qushaash oo qurana weeyaan wuxuu ka sameysan yahay jinkan iyo amba ilaahadan allah ay qoranayaa caabudiyan ilaahay ugu soo marku jirka saa ku taabsada jirkaaga oo nambaya isqaliibay waay tamartaadii baan ayaa in aqbalayn maaragta ma ka akhri oo waxa ay ku dhanayaan hadaa dhigaysid sheekhyadooda carabaha jirkii jaamaca filimada ma Hollywood ba ku tusis dadka lagu qalqalucsamayaan oo maaragta ma marku baalkan ay taabso jinkani marka waxa ay dabooda ku wala wataan ilaahay ugu soo ma garanaysid waxan waxa yihiin waa Soomaaliyeed bay ku oranaysaa waa waxaan yahay kani kale aan yahay dibadaha ka wala buuxaan islaanta baa ka sheekhyada oo dhan ma kula ma aragta ma dumarkan ma aragta ma ayaa waxan marka la galay islaantan ay ma aragta ma uu sheeydaanka jinkan iyo waxan galo oo iyada qurmiyo ayay waxay dhashay u sii tabinaysaa waxan waxa ay ayaanka ay ku leedahay tani ma aragta ma qoyaan iyo ma aragta ma maxaydan dulleystay ayaa waxan qaadaya ambu waxaan u galayaa waxaan buu yeesaysa iyaduna saabe u sii tabinaysaayo waxay ilaahay in masiixiyintu waa generation curse baa leedaha ruti beerma markaas waxan baa marka ma aragta ma ay sheekhyadu ku oranayaan markay kacsatay waxa ma aragta ma u yeeraysa waxan ma aragta ma markaa buu yimanaya oo fuulaya way dhalaysa waxay dhasho ma aragta ma waxa ambu waa laga qaadanaya caalam kale la geeyay jiban kale ambu waxa waxay dhalaysa ma aragta ma dulleystaa iyo qoyaanka ay waxay ku sheegayso waxan baa marka waxan ku soo tabin karaa hadda sharmuutada ka cadeysay sidaan ba qabiilkayga wax ka tiraadi ma aragta ma waxan bay la sheekaysanaysa uu koordinaya sheekhaas ma aragta ma macdumarka ayaa qaar ba caruurtooda baraba koordinay ma waxan ku shaqeyso oo buufi oo ma aragta ma meelaha ku xaaro waxan buufi ka kalena dabjil aanay saabe ugu sheegayna ku meelaha ku xaaro markuu sheekh noqdana waa wasaaba uu sidaa waxan ma xaaraya oo ma aragta ma oo ma aragta ma buufinaya waxan gacmaha ku taabsanay aad waxaad moodaysaa inuu sheekh yahay mise ma sheekh waa daba jilic maaragta ma dalxigaasi ruti been ma orodo soo wala eeg meelahan hadii aad soo yirigtid waxaan ay soo wal waxaan ay ka keenaan Pakistan ay ku oranayaan dacwad iyo ayaan wadnaayo waxaan nahay daaci iyo waxaan nahay maaragta ma akhwaan iyo khuruujiyan haddaad eegtid dhulkooga ruti been ma sheekhyada ay ku oranayaan awliyadooda waxaad arkaysaa iyakiyo markay taabsadaan kooran baa galaya ruti been ma soo dhigay baan ka filaa muuqaal hadii aad meelahan playlistiga hadii aad eegtid sheekhyadooda ay koranayaan garka waaweyn ee Pakistan iyo maana garanay Hindi iyo Afghanistan inay tahay maana garanay iyako waxaad arkaysaa taabsanaya wariiba way ka codsanayaan sheekhiibu taabsanaya gacantiisa uu salaamaya waxba galay jinkiiba galay kooran ba galay uu gariiraya uu shaqadaa markaaba ayuu u sujuudaya sheekhiiba aan boo u baraya sheekhiiba waxaan oo dhan ilaahay ugu wasiin oo wala shayaadin dalxiga dabada ku sidan gacmaha way ku la dhaxsidaan waxa dalxiga bay sidan dalxigan ka soo sheekay meesha xagan gooriyanka ruti been ma waxa lagu oranayaa waa qoomiyado buuraha ka soo baxday baa lagu oranayaa oo shayaadin ay sameysay samada ka soo daadatay baa lagu oranayaa buuraha lagu sameeyay baa lagu oranayaa waa dirxiyo uu ka sameysay waa naaga iyo naagiini baa la yiraahayo war waxaan ilaahay ugu wasiin waa wala dirxi weyn waa wax dirxiga cayaanka ka sameysay
والديمن يدافع يوحى صورن با ولا يراه ويسكول حريين الدين تابوس وحن با ميلها نيمدي سومالي يمدي أي كورن يعني ما ركت ما ووحى ماشى ماشى عن صورن با ماشى أي كورن يعني كعيارس مقدسه علاش وحكوس ده أورج الله عيارس وكورن يعني كاكر فقش كا ميلها عن صورن با كورن يعني ما ركت ما و و و ودقن كينو و وحن gashanayna ku koranaya maaragtay ma hariga ayaan iswiinino waxaas waa bafelmed balwada waa orgiga maaragtay ma ay arabtu ay caabudeen maxamed uu ka qaatay markii dambe yuroobta ay galiyeen bafelmed ee ku sawiran maaragtay waan ku soo sheegay meelaha caafimaadka masaskan iyo maaragtay ma qoriganiyo waa orgiga ween ma garanay wuxuu kani ku leeyahay maaragtay ma waxan waan sameeyay ayaa garanay waxan isagu wuxuu ku leeyahay wiyaha sameeya ayaa garanay marka waxani waxay ka buuxaan meesha ruti been ma waxaan waxba meesha jira oo dirxigaas sida oo maaragtay ma ahay kuranayn jiko baray buu ka yimiday waxaan way isdaldalayeen waxaas oo dhan buugaaba kaga sheekayooday boqolaal nooc bay u kala baxaan waxaan waa tamar qoronsan boqolaal magac bay kala leeyihiin wadaad bay leeyihiin kani kala leeyihiin futuush bay leeyihiin kani kala leeyihiin waxaas oo dhan ma meeshan ka dhex buuxa oo na socon oo weli jira waxaan way ku shaqaystaan waa 360 ka maaragtay ma ilaahay sanabta ay ku caabudeen kacbada ruti been ma ay maaragtay ma caadadood wax waliba ay ku sameeyeen dadkan waa dad khuraafaad ruti been way ku wayba ku sheegayaanba ay ku oranayaan maaragtay ma ilaahan quraanku hadii aad dhageysatid ilaahan ay ku sheegayaan waa ilaah shaydaan weyn oo kale annaka ba shaydaankan keenay nabi walba shaydaan maanayaan u dhignay oo qornayaan shayaadintana annaka keenay shayaadinta maaragtay ma annaka dadka qalbigu gariinay annaka quraanka dhageysatid ruti beema quraanka akhriso waad yaabaysa waxay ka sheekeenayaan annaka waxas waliba annaku qornayaan ilaah kaliya tamaan waxa qornayaan waa tawxiid waa qornayaan waa khalaqnaakum waa inni abuurnay warka waa shayaadin farabadan weyn waa shayaadintooda maaragtay ma bariga dhex marka waxan waa khuraafaad koogii weyn quraaysta waa shayaadin dad shayaadin ha dad shayaadin soo caabuday dad dalxi soo caabuday diinta abuulsi waxaabana ay buufiyaan ay maaragtay ma telefoonada iyo kombiyuutarada waa sixirkaaba buufi ma waa buufinay isagii ilaahay soo wasma dalxi iyo shaydaan oo waxan qaaday oo maaragtay ma dadka ku buufinay marka waxaan oo dhan ma meesha ka dhex buux aad waad moodaysaa inuu Soomaali yahay inuu sheekh yahay inuu maaragtay ma waxaan kale yahay weesa waa sharmuutadaas iyo maaragtay ma daba jilicaas iyo maaragtay ma ay ku leedahay tan maaragtay ma qoyaan iyo maaragtay ma dulleysto oo waxa wala buufinaya ilaahu goosoo.